wareegta uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xilka kaga qaaday wasiirkii wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliland iyo wasiirkii wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland. Waxana wareegtada madaxweynuhu ay u dhignay sidan: wareegta madaxweyne xilka qaadis ku cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ku Axmed Xasan Cigaal Sahal, safiirkii Soomaaliland u fadhiya Itoobiya ujeedo xilka qaadis. Mudanayaal, sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad hayseen. Waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilalkaasi qaranka. Wareegta madaxweyne magacaabid, markaan arkay dastuurka Soomaaliland qodobka 9-aad, markaan arkay aqoontooda, kartida iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancaynaya hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta mas-uuliyiintan u magacaabo xilalkan hoose: Cumar Cali Cabdillaahi Bade, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland; Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Cabdi Shibiin, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Soomaaliland; Cabdinaasir Caydiid Maxamed Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha; Salaan Xasan Kayd Cabdille, safiirka Soomaaliland fadhiya dalka Itoobiya. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Soomaaliland, inkastoo war-saxaafadeedka aan lagu xusin in xilkii laga qaaday wasiirka caafimaadka ee Soomaaliland, haddana waxaa horu jirtay in wasiirka caafimaadku madaxweynaha u soo gudbiyey warqad qoraala uu ku sheegayay inuu xanuunsanayo islamarkaana aanu xilkaasi sii hayn karin. Maxamed Faarax Bile, Telefishinka Star, Hargeysa.